السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة كسود وجه كافة أوفيشال وأنا بعد ناصر أحمد كسود بعد مركلة هتاجر كسود تايم لايك شير سبسكرايب شير كومنتي سي أصحاب بدنا نكار وشير كريا صعب تاجر شاي من كفاية ما تحن كامل دونا أفرح يا وات والله استعمال عمل غيري جوجل بلاي جوجل كام غيري sidaan ognahay aniga iyo adiga hitadyo kale ee caalamku nool waxay isticmaalaan aaladda Google-ka si ay macluumaad ugu baaraan. Haddii aad leed buug, PDF ikraman, ama haddii aad leed waxyaabo kale ay ka baarayaan ama cilmi kale, waxay isticmaalayaan Google-ka. Marka shan ama afar waxyaabood oo loogu baaro ama ugu muhiimsan qaabka loo baaro ayaan qaadan doonaa Google wax looga baaro. Marka muuqaalka la socda wanaagsan, qaybihiisa aan ku baran doonaa ilaa iyo dhowr qodob ayaan qaadan doonaa marka sida wax looga baaro Google-ka la socda wanaagsan. Kusoo dhawaada daawada muuqaalka ugu horeyn waxaan soo galaynaa Chrome-ka ama Google Chrome. Halkan waxaan ku qoreynaa marka tusaale waxaan ku qoreynaa inaan ka raadinarnaa file type-ka nooca raadinaysa marka file type-ka. Tusaale ahaan waxaan raadinayaa economic book oo PDF halkan ku qoraa marka. Waxaan leeyahay economic book oo ah PDF qaabka internet-ka ama Google-ka wax looga baaro. Dhammaan waxaa kusoo baxaya buugaagta PDF-ka ayaa kusoo baxaya. Waxaa soo baxay 30 free oo economic books ah oo PDF ah. Hadaro PDF-ka bedeli karaa waxaan ka dhigi karaa BBT ayaan ka dhigi karaa. Loo raadinayo PDF-ka ayaan ka bedelaya. Waxaan leeyahay marka BBT ama PowerPoint ayaan ka dhiganaa marka. Isla markii waxaan leeyahay Go ayaan leeyahay ama Search. Waxay soo baxay marka buugaagta oo PPT-ga ama PowerPoint-ga la diyaariyay ay soo baxay marka. Hadaro waxaan ka dhigi karaa marka BBT waa ujeeda. Sidoo kale waxaan raadin karaa hadana notes hadda u baahanahay oo kale waa raadin karaa, ama sawir hadda u baahanahay oo kale waa raadin karaa. Hadda waxaan raadinaynaa marka concept-ga raadinaynaa, concept of economic raadinaynaa marka, asoo sawirana waa heli kartaa, asoo waxaana waa heli kartaa marka waa aad dokumenti ah. Waa ka marka qaabka sawirada, waa ka soo concept sawiraha, waa heli kartaa marka qaabka wax loo baaro ay badan yihiin ama loo heli karo. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa marka notice-ka hadda waa la heli karaa. Waxaan leeyahay marka economic ama waxa economic concept aad dhigi kartaa notes ah. Sidoo kale waxaan raadinaynaa missing phrases. Tusaale waxaan rabtaa inaad wax raadisid kadibna qayb ka mid ah erayada ka dhumay oo kale. Tusaale halkan waxaan leeyahay there is, aan leeyahay eray ku xiga iga dhumay, markaas waxaan leeyahay calaamada xidhigtaan taabanaya, kadibna erayga u dambeeya qoraya oo lunch oo karaa. Marka waxay soo baxaya marka waakaas aan dhamaystiray. There is no free lunch, asaan dhamaystiray marka. There is no free lunch ayuu dhamaystiray marka. Waxaa samaynaysaa laba dhibic. There is, waxaa artid bilaabaa qoreysaa, kadib inta dhexda ku jirta kaa maqan tahay xidig inta oo u dambeysaa qoreysaa marka. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa marka nearly by ayaan fiirinaynaa meelaha ii dhow haddaan rabo inaan Google ka baaro meelaha ii dhow. Marka halkan waxaan qoraa nearby hotel oo kale ama airport oo kale ayaan qoraa marka. Elborg ii dhow aniga waxaan noqday marka, aadan cabdilo noqday marka, adacadde international airport ayaa noqday marka. Elborg ii dhow hadaa rabto marka, ama restaurant hadaa rabto halkaas ka baaraysa waxa ku qoraysa restaurant ayaan ku qoraya marka. Nearby ayaan leeyahay restaurant maqaayad ugu dhow aan fiirinaa marka. Maqaayad ugu dhow marka ay soo baxdo waxaan leeyahay marka restaurant ayaan halkan ku qoraya marka. Maqaayad ugu dhow marka waxay noqonaysaa marka, maqaayad ugu dhow waxay noqotay marka hodan restaurant ay soo baxday, ama KC chicken restaurant waa mid ku dhow markaas ay ku soo qabanaya marka. Waa qaabka wax loo baaro ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa hotel nearby hotel ido firna marka, hotel aan leena nearby hotel hotel ki ido maqana marka. Waa Shamu hotel, waa Shamu hotel hotel ki igdo oo noqdo marka. Waa Shamu hotel waa qaab ku marka loo baaro waa marka. Kaas waxa uu noqonaa qodobkaas nearly by ayuu noqonaa marka. Sidoo kale waxa uu gudbinaa marka qaab kale wax loo baaro waxa ka mid ah marka. Hadakan waa nearby aan daney. Sidoo kale qaabka kale wax loo baaro waxa ka mid ah marka inaan raadino, tusaale sawir ahaan inaan raadino oo kale. Sawir ahaan xataa waa baari karnaa in la raadiyo image, in la raadiyo oo sawirkii inaan ku raadino qaab image ah inaan ku raadino marka. Waxaa imaanaynaa marka qaybta image-ka imaanaynaa, ama sawirada meesha searching-ka waxaan ka dhigaynaa marka, image ayaan ka dhigaynaa marka. Marka waxaan ku raadinaynaa image,
halkan imaana marka saddexdaas dhibac imaana marka image aan ka dhiga marka srg-ka, kadibna waxaa filka soo gelinaya ama imageka soo gelinaya, emailka dooranaya marka halka marka wuxuu keenaya marka halka sawirka ugu jiro imaana marka waxaan ka dooranaya tusaale mid kamid ah sawirada mid iska dooranaya marka tusaale waxaan iska doortay marka sawirkan waxaan dooranaya oo shimbirta ama qoolleyda ayaan iska dooranaya tusaale. Halkan aan soo gelinaya marka upload aan leeyahay marka sawirka soo geliyay marka asaa raadinaya marka sawirka kusoo bandhiga marka hore imageka dhammaan sawiradaas wixii la xiriira ayaa soo qabanaya marka aan fiirina marka hadda upload aan dhani waa kaan marka dhammaan shimbirada ama qoolleyda uu keenay sidaas oo kale ugu raadin kartaa marka hadaa sawir haysatid. Haddaa mid kale fiirina marka sawir kale aan fiirinaynaa hadda sawir kale aan fiirinaynaa oo xayawaan aan ku fiirinaynaa marka tusaale marka haddana imageka imaana upload aan leeyahay filka soo galaa marka sawirkan aan rabo marka inaan ku dhufto mid kamid ah sawirada aan iska dooranaa marka asaa ku keenaya hadduu google ku jiro asaa kusoo qaban doona marka tusaale waxaa iska doortay tigerka ama shabeelka iska doortay upload aan leeyahay marka upload markaan dhaho shabeelkii oo soo baxay markuu soo baxay kadibna wixii aan tiger ah asaa soo qaaday waa kaa marka sidaas oo kale aa ugu raadinaysaa sawiraanta haddaa aa rabtid inaad sawir ku raadisid. Aad aa u mahadsantihiin, haddaa jaanalka cusub tahay subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.